jirnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta u magacaabay garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud inuu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kadib markii uu xilka ka qaaday xeer ilaaliyihii hore Axmed Cali Daahir. Madaxweynaha ayaa sheegay in magacaabista xeer ilaaliyaha cusub ee ku timid kadib markii Baashe Yuusuf Maxamed uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu soo jeediyey in xilkan loo magacaabo Suleymaan Maxamed si isbeddel loogu sameeyo garsoorka dalka. Maxamed Maxamuud Cadde oo ah khabiir saxaafadeed oo arrimaha siyaasadda Soomaaliyana aad uga hadla ayaa weydiiyey waxyaabaha la filayo ama loo malaynayo inuu sababsado xeer ilaaliyihii hore ee qaranka iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee horyaala xeer ilaaliyaha cusub. Marka ugu horeysa, xeer ilaaliyaha guud shaqadiisa aasaasiga waxaa ka mid ah inuu xukuumadda kala taliyo arrimaha qaanuunka kuna ilaaliyo qaanuunka. Marka waxaa cad in bedelkiisa ay la xiriirto sababo la xiriira in la saruugay in xilkiisii uu ku fashilmay. Xeerarayaa guud xeerarka cusub ee la magacaabena waxaa waajib ah in uu aad uga fakaro hawshiisa inay ka mid tahay in xukuumadda aan marna lagu eedayn ay qaanuunka jabiso. Maxay xukuumadda u magacaabaysaa xeerarayaasha guud? Waxaa weli aqaaqa ay khibrad u leeyihiin dhanka qaanuunka xukuumadda dan in lagu eedeeyo inay qaanuunka jabiso. Marka dhowr goor oo hore xaalada dhacay aawadood oo ay ugu dambeysay arrimihii ay soo gudbiyeen qaar ka mid mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee mucaarad ayaa waxaa muuqata xukuumadda inay ka fikirayso in ay muujiso furfurnaan iyo in ay tusto shacabka Soomaaliyeed in ay ka go-an tahay inay wadahadal furfur la gasho mucaaradka. Marka ninkan wuxuu lafdhabar u ahaa kiiska dacwada ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, xilka qaadistiisana mugdi badan ay keenaysaa, dadku walaac ay qabaan, su-aalo la isweydiinaya. Marka arrinta badda saameyn ma ku yeelan kartaa? Arrimaha xukuumadda Soomaaliya ee la xiriira badda, arrintaasi waa arrin taalla maxkamadda caalamiga ah. Xukuumaddan waxay leedahay dad matala oo xagga qaanuunka arrintaa ka matalaya maxkamadda caalamiga ah. Laakiin arrintan lagu bedelay xeer ilaaliyaha guud waxay u muuqataa inay tahay mid maxalli ah oo la xiriirta arrimaha xasaasiga ee siyaasadda ee waddanka ka jira. Waxaan cad tallaabada hadda la qaaday maadaama xukuumadda ay laba goor kulan ay la yeesheen mucaaradka lana qorsheynayo sidii wadajir waddankan loogu wada adeegi lahaa, in xukuumadda dankeeda ay muujinayso inay ka go-an tahay in khaladaadinka kore u dhacay la saxayo, islamarkaana ay u tahay mucaaradka in ay aaminaan nidaamka siyaadaha dowliga ee hadda. Marka qaladaadkii dhacay ee dhinaca qaanuunka ah, Axmed Cali Daahir xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ma qaadan kara mas-uuliyaddeeda? Oo haddii tala loo gudbiyo madaxda dalka hogaamisa wax qaadan kara ma ahaayeen? Oo ma la oran karaa isagaa gabay mas-uuliyadda qaadan waa la oran karaa? Marka ugu horeysa xukuumadda marnaba dan uga jirto in loo arko in xukuumadda ay qaanuunka jabiso ama sida dastuurka ku xusanba mucaaradka. Dastuurka Soomaaliya waxa uu ogol yahay inay mucaaradka howlahooda u wataan sida ku xusan dastuurka. Arrimahaas la xiriira ninka u dhuunduleela oo ay tahay inuu xukuumadda kala hadlo markii ay qaadanayso tallaabo la xiriirta nin siyaasi oo mucaarada oo aan dambi gelin marka laga gudbo inuu xukuumadda kaga duwan yahay fikradda sida hawsha loo qabanayo, waxay ahayd inuu tala hufan ka bixiyo waxaasoo dhan. Haddana waxaa muuqata in xukuumadda maadaama ay hadda heshiis iyo wadahadal la gelayso in ka badan 30 xisbi in ay muujinayso in
ay ku kalsoonaadaan xisbiyada mucaaradka ah oo wada hadalka xukuumadda la galaya ay adaha waddanka ka jira. Jawaabadaasna dadka qaanuunka aadka u yaqaana ayaa waxaa laga yaabaa inay u arkaan tallaabo wanaagsan oo muujinaysa in qaanuunka in la isu adeegsado ama saladaadka laga saxo ay tahay tallaabo sax ah oo dalkan ku soo dabaali karta in dadku ay noqdaan kuwa ka hooseeya qaanuunka dalka. Way marka isbeddelkan oo dhinaca siyaasadda dowladdii dhexe iyo xisbiyadii siyaasadda heshiiskooda ma laga yaabaa inuu dad kala saameeyo mas-uuliyiin? Ilaa iyo haddeertan laba kulan ayaa dhacay, kulamo badan ayaa dhici doona. Inta hadda la isla ogsoon yahay waxa weeye in xukuumadda ay dhankeeda ka go'an tahay in ay waddo wadahadalladan si looga gudbo waxyaabaha khilaafaadka keenaya. Waddankani uma baahna khilaafaad, waxa uu baahan yahay in la isu tanaasulo, in la isfahmo, in hawsha la wadaago mu'ayid iyo mucaaradba. Marka hadda waxaa muuqata tallaabadani inay tahay mid xoojinaysa gacanta xukuumadda hadda jirta, maadaama ay isbeddel ku samaysay mid ka mid ah hay-addii ugu weyneyd qaanuunka dhinacii ay kalatan lahaa qaanuunka. Ugu dambeen, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee cusub ee maanta la magacaabay, maxaa ugu waaweyn oo hor yaalla oo ay tahay inuu wax ka qabto? Marka laga gudbo hawshiisa aasaasiga ah ee ah in cid allaale iyo ciddii qaanuunka ku tumata inuu asaga iyo qareenada kale la shaqeeya uu asaga ugu weyn yahay inay dambi ku soo ogaan, asaga waxaa u gaar ah inuu xukuumadda kala taliyo wax allaale iyo wixii la xiriira qaanuunka dalka u yaala. Qaanuunka dalka u yaala waxa uu ku qoran yahay dastuur. Xukuumadda marnaba dan uguma jirto in lagu eedeeyo ama lagu tuhmo ama lagu soo oogo dambiye ka dhanaa gaboodfalo la xiriira xuquuqda xurriyadda, xuquuqda aasaasiga ee bini'aadamka, in ay tahay in ninkan la magacaabay ay tahay inuu si fiican uga fejignaado waxyaabaha la xiriira qaanuunka marka ay timaado tallaabada ay dowladda qaadayso. Mid siyaasadeed oo kasta waa in uu ku fiiriyaa mida qaanuuni ah, qaanuunka sidaan ma ogol yahay masamo atuu saaran ku siinaya. Wadooyinka waxaa jooga ciidamo boliis ayaa jooga oo kala horeeya baabuurta, xabadahan iyagoo aanay cidna u aabayeen oo kale waxay xadgudub ku taaqaan maleeshiyaadba duqiyaad qaanuunka ku shaqaysa. Waxyaabo fara badan ayay tahay si ammaanka dalka loo hagaajiyo in aan loo arkin hay-adihii ammaanka u xitaarnaa inay u dhaqmaan si maleeshiyaad ama qabqabalayaashii wixii lagu aqoon jiray. Marka xeer ilaahan guud oo cusub waxay tahay inuu wax walba dhiliyo cabadahan sida macnadarada cirka loogu riday, in tallaabo uu ka qaado, in xukuumadda uu kala taliyo mas-uuliyiinta weliba ammaanka ka shaqeynaya ama qaanuunka ka shaqeynaya ama ka shaqeynaya waxyaabaha xasaasiga in ay tallaabo qaanuuni ku dhaqmaan. Marka waan arkaynaa wax la yimaado, laakiin hadda waxaa muuqata isbeddelkan maadaama uu weli xilkii gudaha uuna gelin, shaqooyin badan baa hor yaalla, eedeemo fara badan oo qaanuunka xaggiisa in lagu xalgudba ayaa yaalla. Waxaasdan waxaa la in uu xukuumadda kala taliyo marka ay meel baranayso arrimo badan oo siyaasadeed, gaar ahaan dadkan xabadaha maalaadyacniga ay ku dhacayaan oo aanan dambiga gelin aqayidka aynan hubaysnayn in wax kasoo dhan meel la saxro, iyo dadkan in ay xuquuq leeyihiin xuquuqda aasaasiga waxa qofka inuu noolaado. Haddii nin ammaan ku shaqo leh ama si qaanuuni ah hubka haysta uu si gaboodfal ku jiro, waxay noqonaysaa in qofkaasi magdhow la siiyo. Waxyaabo fara badan ayaa loo baahan yahay in xeerlaleyahan cusub ay tahay in uu dhug u yeesho shacabka Soomaaliyeedna il furan bay ku fiirinayaan.
hadaan doorataan waxa number 1 iyo amniga dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal shabaab baad meesha rarta weerarta shabaab baad meesha rarta qarxisa waxaan haynaa oo kaliya ama dawladdu haysa tacsi iyo cambaareen waxaan bedelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin dollar lagu baabiyay mooshin dawlad lagu rido iyo mid lagu dhiso waxaan bedelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dawladda caadi ay ka dhigteen in safarro aan loo baahneyn lagu sii socdo oo waqtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibadda jirta oo loo baahan yahay inay socoto ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo taas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas waxaan bedelaynaa oo kale in dawladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeeg lahayd jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah cabrin hadaadi doorataan hadaan magaalada nabad keenin waayo baabuurtu waa weynayaan gadaalka gali jid la xiraayo ma jiraayo baabuurtan qarxaya maalin walba waxa wax looga qaban karaa 1 milyan oo dollar bishiin meel loo dhigo qofkii soo sheega 100 kun oo dollar in la siiyo hadii uu rabo dibadda loo diro waxyaabaha ay qarxiyeen haday yihiin hoteelo haday yihiin guriyo inaan dhisno anaga maxay la anaga ka mas'uul ah anaga ilaalin in weyn nabadgelyadii dadka ku dhinta inaan magdhow siino waxa ugu horeeya hadaan nolol rabno musuqmaasuq inaan la dagaalno sida shabaabka cadawga shacabka u yihiin yaa musuqmaasuqan wuxuu yahay cadawga horumarka ilaa musuqmaasuq macnaheedu waa tuug weyn hadaad i doorataan maasuqu waa targetkayga ugu horeeya weyn waa la dagaalamaynaa si fooxunna waa la dagaalamaynaa qofkii hantida qaranka ku takrifala ummadan waa ku ceebeynaynaa xabsi dheerna u direynaa arinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo siyaasaddu waa xal raadin siyaasaddu khayaano ma aha siyaasaddu been ma aha siyaasaddu ballanka bax ma aha diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo waa ceeb weyn haddaad i doorataan madaxweyne noqon maayo nabadoon yaa noqonaya waxaan ugu tagayaa cid walba meesha ay joogaan waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa mushahar joogtana u qorinaa